السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم وعن كسو دوالة برامشكا حرانسي ورالك صومالي دوات كلا سعطان ورباهين تاسيتي استوديا قد حيي مقالة جوهر انتو سعود برامشكا عاو وحدين سعسي دونا وانيقو أهسهر عبدون سين سهر ودني قد بضعاتكم مخلي دونتان وحا كميدا تليها أورك الإحدانات وآسخرا لوقو سمهي مقالة مقدشا عاصمة دالكا حيلي بانا كاترسان بارلمانك صوماليا أو كاقيب قلي كلهم كدا عيب دها ودنكا كونفور أفريكا maamulka degmada Mataban oo ka warbixiyay xaaladda deegaanka hoostaga Mataban oo dhawaan lagu dagaalamay iyo maamulka galmudug oo bilaabay qorsho dib loogu soo celinayo bilicda magaalada qodobadaas iyo qodob kale ay ku maqli doontaan ee u diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan soo noqdo wanaagsan daawadayaal halka naga socotaan warbaahinta city qodobadii oo faahfaahsan taliyaha ururka lixdanaad ayaa aasqaran loogu sameeyay magaalada muqdisho caasimadda dalka waxana ka qayb galay wasiirka gaarsha dhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya sida warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyahaana Cabdishakuur Shaasha wasiirka wasaaradda gaarsha dhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale ayaa kala qayb galay tukashada salaada janaasada ehelada taliyihi ururka lixaad ee komandoska gorgor gaashaanle maxamed cabdi waaxid iyo ciidan ka tirsanaa xoogga dalka oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka hoostaga gobolka shabeellada dhexe tukashada salaada janaasada kadib taliyihii ururka lixaad ee komandoska gorgor marxuum gaashaanle maxamed cabdi waaxid iyo ciidankii la geeriyooday waxaa loo sameeyay asqaran waxaana laga sheekeeyay doorkii difaaca ay ku lahaayeen dalkan waa shahiid shuhadada ka mid ah wuxuu ahaa taliye weliba ciidamada gorgor oo hadda tababar ka soo qaaday dalka turkiga wuxuuna ahaa nin الكاس اه شقو وناكسن اخلاق وناكسن دين وناكسن الهي جنرها كورا بيو انا جنى جلاشيس الهي نما في الليو جدكي وفي انا اول وقت لمن لها بكل انتي قف على قفكي اسوغو شهيد اهو دقالمه شهيد الهي كدقو دينت وحي نو شيغي سا إلهي نو جنادك ورابنا أيضا كان قلب كسد ميل كستو أي جوغان وحي أدارتان إناي قل كود الدين تود إدت كود الدفاع عن دل كيس الدين تيس إدت كيس ودفاع دل كيس وقل انتي انت هاد الجوكتين أساسي ودق عالم الدونان إلا دل كود أي كحريان أهل كيس قراب ديس ومد سوماليا إن سبر إيمان الأحيس qaar ka mid ah eelada ciidanka loo sameeyay aska qaran ayaa wasiirka gaashaan dhiga iyo taliyaha ciidanka dhulka uga mahadceliyay ka soo qayb galka askan ul dhaacmada dhaawacmaan allah u dhaayo tiro allah bogsiiyo kuwa furmaha joogana allah maaratay garab siiyo qayra aynu rajaynayna waa ku mahadsanyihin ciidankii askiisa nagala qayb galay maxamed cabdi waaxid faarax aad baan idinka mahadcelinaynaa hadda ciidanka xoogga dalka waxaan ku faraxsanahay inuu wasiirkii joogo dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaan dhiga xukuumadda federaalka soomaaliya waxa uu booqday isbitaalka ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaana uu kormeeray qaar ka mid a dhaawacyadii yaalay waxaana xaaladda guud ee isbitaalka iyo xaaladda bukaanadaba xog ka siiyey agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga cabdishakuur shaasha warbaahin ninkaas nin qaran oo nin qabiil soo dugaala ma dhintaba annaga waa dhintaa dinkar waa ka dhintaa aad nuu xisar u ahaa dhalinyaraa u ahaa howlgaro u ahaa turki markood joogo soo wacanay dadkiisana wuxuu halkaas joogaa inuu baxmo ogeyn jannada allah ka baraayo aad aan u faraxsan hadaan adeeradiis lahay haddaan faamilki lahay aad aan ikma laqaynaa nin qaran u ahay waan ku quusanaa maanta halkaas nin qaran guuduway nin goonu intaba ahayn nin asoo xabad dariidaa dagaalamaha oo dalkiis difaaca ah meel fican ku dhintay meesha lagu dhintay ugu fiican oo ku dhintay waa maalin jimcaad maanta maanta uu qeyl badan ugu raawaxay oo qabri covid waa taxada marno hana la cafiyo wixii deyn ku sheegana dhalinyaradii saaxiibadiisa ciidamada ahayna waa ninku waa dhalinyaro ahay waa lala soo xariraya jeneraal maxamed biixi taliyaha ciidanka dhulka soomaaliyeed ayaa uga baryay eebbe in jannadii firdowse uu ka waraabiyo
ciidan kii geeriyooday waxana dhinaca kale uu caafimaad u rajeeyay kuwa dhaawaca ah ayagoo qabiil iyo tol beelay leh iyo maanta reer hebeley iyo calanka reer hebel ma dhimana waxay dhinteen ayagoo calanka soomaaliya iyo soomaalinimo iyo wadaniyad ku dhimanhaya oo diintooda difaacaya dhinteen marka gadaalkoodana ilaahay nama dhibaateeyo allah noo dhammaantay allah noo naxariisto intii dhimatay oo kale waa badan yihiin iyo inta kaleeto meel walba daafaha adduunka ku dhimanhayo xaqa ku dhimanhay allah u wada naxariisto ilaahay islaamkana ha quweeyo soomaalina ciidamada meel ay joogaanna ilaahay ha quweeyo xasan xuseen xaaji wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa tacsida la qaybsaday ehelada marxuumiinta geeridii qofka ku dhiman lahaa mid ugu haboon bay ku dhinteen ilaahay shuhaado way ilaahay inuu jannada ka waraabo ayaan ka codsanaynaa ka rajaynaynaa ahalladii qaraabadii ciidamadii kale oo ay ka dhinteen xukuumadda soomaaliyeedan tacziyaan u gudbinaynaa ilaahay ha u naxariisto jannadana ha ku waraabiyo waa shuhadaa dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya waxa uu booqday isbitaalka ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaana uu kormeeray qaar ka mida dhaawacyadii yaallay waxaana xaaladda guud ee isbitaalka iyo xaaladda bukaanadaba xog ka siiyey agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga cabdishakuur shaasha warbaahinta city muqdisho mahadsanid shaasha xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka qaybgalayo kulan ka dhacayo waddanka koonfur afrika sida warbixintani inoogu faahfaahi doono wariyaheena cumar guuc kulankan ayaa ka dhacay safaaradda soomaaliyeed ee waddanka koonfur afrika waxaana isugu yimid xubno ka kala socday jaaliyadda soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ganacsiga ku leh gudaha waddankaasi koonfur afrika waxaana lagu casuumay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo iyagana ka qaybgalay kulankaas waxaana looga hadlay inta uu socday kulanka sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliyeed ee gudaha waddankaasi koonfur afrika ka shaqeeya iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankaasi waxaana inta uu socday sidaasi oo kale diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa dowladda soomaaliyeed qaar ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay sheegeen in kulankaasi uu ahaa kulan lagu casuumay islamarkaana ay ka barteen waxyaabo badan soomaalida halkaasi ku dhaqanna ay yihiin kuwa aad isugu xiran daneynayana dowladnimada soomaaliya mid ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha dalkaasi gaar ahaana safaaradda soomaaliyeed ay ku leedahay gudaha waddankaasi koonfur afrika xildhibaan cabdixakiin macalin oo sii hadlayay ayaa sheegay in jaaliyadda soomaaliyeed ee gudaha waddankaasi koonfur afrika ku sugan inay taageeraan mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ee waddankaasi ulajeedku wuxuu ahaa si guud dalkan maalin walba waxaa ka dhaca crisis iyo dhibaato dadka soomaaliyeeda ku dhinta oo maaragtay lokeshinada iyo meelaha bannaanka lagu dilaa dhibaatooyin kaleeto amniya ka jira culaysyo kaloo dalka ka jira iska jira marka waxaasoo dhan maadaama innagana aan xildhibaano mar walba halkan kusoo laalaabto nimaadna aan nahay jaaliyadda iyo safaaradda iyo isku xirnaantooda iyo calaaqadooda hagaajinteedana ay tahay waajib guud oo runtii dee dadka soomaaliyeed si guud u saaran safaaradda saaran annagana aan inaan bogaadino inaan aragno inaan warsanno xaaladahooda iyo duruuftooda ay tahay iyadana dee waajibkeeni mid ka mida maadaama ay dadkeenii soomaaliyeeda halkan ku nool leeyihiin maadaama maalin walba dhibaato intaan anagu joognayba intaasoo qofood la dilay oo dhibaatooyin inkasta oo dadka kale ama wadamada kale u dhashay ama waddankan laftirkiisa u dhashay dhibaatooyin inta badan ay la wadaagaan dhimashada iyo dilka uu yahay laakiin haddana mar walba duruuftaasaa jirtay marka xaaladahaas iska wareysigeeda iyo ayay u badnayd maaragtay maaragtay communitiga iyo safaaradda kulanka aan la yeelanay si fiicanna waa noogu soo dhammaaday cumar guux warbaahinta city jowhar mahadsanid guux maamulka degmada matawaan ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta degaano hoostaga gobolkaasi matawaan oo ay dhowaan dagaalo ka dhaceen sida warbixintan inoogu faahfaahi doonto weliyeena sagaalsiman xasan maxamed gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada matabaan ee gobolka hiiraan ayaa sheegay xaaladda amni ee degmada matabaan oo maalmo ka hor dagaalo ay ka dhaceen degaano hoostaga degmadaasi ducaale aadan cabdi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada matabaan oo shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in dagaalo xooggan ay ka dhaceen
degana iyo tulooyinka hoostaga degmadaasi oo uu sheegay in xilligani ay yihiin kuwa amaankooda uu degan yahay wax dhib ahna uusan ka taagnayn. Hadda waa degan tahay xaalkeedu, wax dhibaato ah weyn kuma jiraan. Dadku maalmahan wuxuu hadal hayay inay joogaan mataqaanay nimankii nabadiidka ahaa oo deegaano degmada Matabaan ka mid ay joogeen ayaa maalmahan la hadal hayay. Waa jiraan oo mataqaanay inay joogaan waa jiraan, laakiin wax weyn maahan, waa wax dhuumaalaysi ah oo mataqaanay ku dhuumaalaysta hawdka iyo meelaha buuraleyda oo dhagaxda. Haddana waxaa laga fuliyey howlgallo dhammaantoodna ka socda Hirshabeelle oo dhan ama Soomaaliya oo dhanba hadda ka socda ayaa laga fuliyey. Marka haddana xaaladeedu waa degan tahay. Waxaa sameeyey dad shacabka ka soo baxay oo isbiirsaday oo ogaaday dadkan oo dhibaatada ay ummadda ku hayaan oo dadka shacabka ay ku hayaan ogaaday. Annaguna aanu sheegnay dadka dhuumaalaysanayo oo meelaha wadooyinku galaan oo gaadiidka dowladda uusan tegi karin, uusan gaari karin, ku dhuumaalaysanay. Dhibaatada ugu filan dadka shacabka haddaad ama la shaqaynaysaan oo iyaga dadka nabadiidka haddana idinku jirtaan la shaqeeya, hawdkiina iyo guryaha dhexdiisa ha ku dhuumaalaystaano. Haddaadan idinku jirini, anaguna garab baan idinka siinaynaa, adiguna iska soo saara dadka shacabka. Marka dadkii shacabka isbiirsaday ayagaana fuliyay howlgalkaas, tallaabana ka qaaday oo mataqaanay howlgalkaas ka fuliyay in meeshaas jab ku dhacay oo meeshaas jab weyn uu kula dhacay oo meeshii goobtii lagu dirana ay iskaga tageen oo dhinaca buurleyda gadaal isku laabteen, meeshaasna ay jab iyo mataqaanay burbur weyn lagu gaarsiiyey. Intaasaan xaqadii hayna. Marka sida hadda xaqada oo dadkii hadda soo ka dhawayni waxay hadda indhaha ku dhufteen oo kalay arkeen waxay ii sheegeen loo maydo ayaa kuwada. Waxaan bogaadinta u diray waxa waaye ciddii arrintaas ka dhidhisay oo ficiladaas ka dhidhisay nimankaas nabadiidka ah meesha ay ka wadaan oo gurucan meesha ay ka wadaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana gacan qabanaynaa, waana taageeraynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Meel kastoo joogaanna waxaan u abaabulaynaa nidaamka dowliga iyo midka macuusleyda ayagoo isbiirsanaa inaan garabka isku saarno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soconayay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Mahadsanid Sagal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Xuraansiga Wararka Soomaalida oo aad kala socotaan istuudiyaha dhexe ee warbaahinta City uu ku leeyahay magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle. Maamulka Galmudug ayaa laga bilaabay mashruuc lagu dhisayo deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug, sida warbixintani mar kale inoogu faahfaahi doono wariyaheena Cumar Guux. Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Xuseen, oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya islamarkaana gaaray degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegay in deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug mashaariicyo ka kooban 160 kiilomitir laga gaarsiiyey, halkaasina ay doonayaan in dhowaan ay ka bilaabaan. Agaasimaha guud ayaa sheegay in dalka mashruuc loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka, kuwaasi oo ahaa 375 kiilomitir, Galmudugna laga siiyey 160 kiilomitir, kaasi oo ay maalgelinayaan African Development Bank iyo sidoo kale AU-da, iyadoona lagu dhisayo wadooyinka waaweyn ee gudaha dalka, gaar ahaana magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya sidii dib loogu soo celin lahaa magaalooyinka maamul goboleedyada dalka wadooyinkii waaweynaa ee lagu yaqiinay. Mashaariic in muddo ah socotay, gaar ahaan mashruuca Road Infrastructure Program oo wasaaradda howlaha guud ay waday in muddo ah, oo uu maalgelinayaan African Development Bank iyo EU-da ay maalgelinayaan, oo mashaariicdaas oo ka kooban 375 kiilomitir oo loogu talagalay gobollada dalka meelaha priority-ga ah in wax looga qabto. Maamulka Galmudug wuxuu nasiib u yeeshay 160 kiilomitir oo ka mid ah
سدح بقول طلبات إن شنتاس كيلومتر ودري مكرتين أنت أقو بدن قل مدوقة قاعدتي مركا بقولي لحظة كاس كيلومتر لحظة كم ده هدر وصو على مين يودو سمرب يودو حيسا يقرندي نهوش الدراسة ينقشد يسميه وبلابي دونا ويسكوح قال لبو فيس ويسكوح توعي هدو جيدو ده صعد كين قال كعي هدان صو قابيو وحنو صعنا وددي يودو حيسي هوبية يقال كعي أو أي كوميونيتي وسي بلابين إن وددا اسمهم تا مركا أركان اسمه هذا يسي بلابين annagana in muddo aan raadinayne community ga intii awoodaan maana inta kale in dawladda federaalka ay ka shaqeyso dawladda galmudug aan soo marsiino wasaaradeena howlaha guud saas aan ku soo gaarsiino galkacay ujeedada socodkeena waa intaas hadda waxaan u soconaa inaan soo indheendheeno soo fiirino maxaa qabsoomay oo community gu qabsoomay maxaa u hare nooca wadada ay dhisaayaan sidee u egtahay umar guxurba inta city jowhar mahadsanid guux gudahan beentaasi waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta City barnaamijka caawa waxa idin soo gudbinayay anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Sahar wadani dhanka kaamirada waa Yuusuf Abubakar dhanka farsamada iyo soo saarida waa Cumar Guux tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah sida ay nabadgelyo